waxaan wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciiro oo hadda dhibaato weyn ay ku noqotay heshiiskii saami qaybsiga ahaa ee uu la galay ururkii Maxamuud Xaashi oo iminka xisbi noqday, haddana doonaya saamigii dowladda markaasi in laga siiyo 30%, iyo Ciiro oo la sheegay inuu ku yidhi in Xaashi mar haddii aanu dhicin ururkaagii oo xisbi kuu noqday saamiga iska ilow, ilaan laba xisbi Soomaaliland sharcigeedu ma dhigayo inay xukuumad wada dhisaan. Iyo dhinaca kalena Xaashi oo ka diidan, iyo madaxweyne Ciiro oo dhinaca kale qaati ka taagan 100,000 qof oo shaqo doon ah oo suudhadley ah, kuwaasi oo xisbiga wadani xisbiga ka ah iyo weliba beelihii sheegay inay soo saareen markaasi xisbiga madaxweyne ka dhigeen Ciiro oo kii uu soo galay. Qof walba waxa uu maleeyahay markaasi maalin bal abaal kuu galay oo markaa ina shaqaysii sid weeyaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waagaagan ku bilowna barnaamijka waxaa hadda muran badani ka taagan yahay oo buu ka jooga heshiiskii isbahaysiga ee ay wada galeen ururka ka iyo markaasi xisbiga wadani gaar ahaan Musharax Ciiro markii uu musharax ahaa, kaasi oo heshiiskuu ku fadhiyey markaasi in 30% haddii ay guuleystaan markaasi Musharax Ciiro de madaxweynuhu ku guuleysto uu dowladda u dhisi doono inuu ka siiyo markaasi Maxamuud Xaashi marka golaha dee wasiirada ee uu dhisi doono haddii uu ku guuleysto. Waxaana ahayd doorashada ka horba heshiiska galeen. Iminka xaaladii way isbedeshay. Horta wuu guuleystay, waa ka dee loogu dhawaaqay madaxweyne Ciiro inuu ku guuleystay madaxweynihi. Sida oo kale xisbiyadii soo baxayna ururkii ka wuxuu noqday xisbi. Hadda waxa ay markaasi noqotay in uu Ciiro ku adkaato, yacni sida xitaa sharciga dee Soomaaliland uu yahay laba xisbi qaran dee dowlad ma wada dhisaan, oo moogta sharcigeena Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland u yaalla, dee wuxuu dhigayaa markaasi in hal xisbi ee jagadaasi markaasi madaxweynuhu ku guuleystay uu xisbigiisa kasoo xusho, oo mada ay wada halkaa kasoo xusha ama cid kaloo dibadda ah oo laakiin dee xisbiyada kala ahayn. Marka xisbiyadii soo baxayay xisbiga xukuumadda qabanaya maaha, labada xisbiyaka waa mucaarid bay noqonayaan moogta, oo saddexda xisbi qaro bay noo ogolyahay dastuurka moogta. Marka hadda in sharcigii la bedelay noqonaysa oo nidaamkii moogtahay ku shaqeeyaan laba qaabba jiro, qaab madaxweyne iyo qaab prime minister oo dee had iyo jeer baarlamaanku soo doorto xukuumadda, iyo qaab sidan aynu shaqeyno ah ayaa caalamka ka jira oo ah madaxweynuhu dee xukuumad soo dhiso xisbigiisa iyo markaa meelaha kale isu leeyahay dad aqoon la jooga kasoo xusha. Laakiin labada xisbi qaran ee kalena ee soo baxana ay mucaarid noqonayaan. Haddaba qaabka had iyo jeer ma garatay baarlamaanada laga soo xulanayo ee xukuumadda laga soo dhisayo ayaa xisbiya wadaag iyo waxaasi ku shaqeeyaan hadda xukuumadda laga dhisa. Marka qaabkeenii xukuumaddu ay u jirtay iyo sharcigeeni dowladeed ayaa tan horta cagsi ku noqonaysa. Hadda ayaana markaasi garwaaqsadeen xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciiro, laf dhuun gashay buu ku noqday markaasi heshiiskii, iyadoo hadda dhib kala haysta Cabdiraxmaan Ciiro oo markaa dee xisbigiisa 7 sannadood markaasi dee qatalaayo, yacni dee xil raadinayay oo dad badan oo xitaa kulmiyo ka yaacay ay ku biireen oo xilal doon ah, oo sida oo kale qurba joogtii la sheegay inay hadda diyaaradihii tigidhadii yacni ay xiijiyeen wadamada caalamka kasoo yaacayaan, yacni inuu madaxweyne Ciiro cid ay kulmeen ama moogta wada xiriireen inta uu ololaha ku jiray 7 sanno ee markaasi mucaaradkaaba, qofka maalin is arkeenba xil buu ka doonayaa. Dhinaca kale xisbigii wadani oo dhan ayaa wada xil doona, kuwii kulmiya ka yaacay markaa wadani galayna kulligood oo wada xil doona. Maxamuud Xaashina halkan uu soo fadhiyaa wuxuu leeyahay 30% dowladdaadaysi, wasiiradii haddaba sidee loo qaybinayaa? Waxaa la sheegay hadda hawsha adag oo u dhaka faar ka qaaday markaa madaxweyne Ciiro in ay tahay bal wasiiradii yaa loo qaybinaya. Gurigiisu waa ceeryoon baa lagu leeyahay, kuyuhu baa lagu jiraa, yacni qol xitaa kuwa odayaasha iyo salaadiintu wadaan baa ka daran ee beelaha ka socda, oo qof walba uu leeyahay shaqo isii. Dee imika kun iyo dheeraad baa mareysa, 2,000 baa ku dhowday qof
dadka markaa xeelka doonaya xukuumadii dhamaydba ee uu dhisi lahaa meel uu ka bilaabo oday garilla ayba uu leeyahay koofiis bay ku noqotay. Waxay wararka qaarkood ay sheegayaanba inuu yidhi detigid cimrada u goostaba moogti bal intay wax kala degayaan oo inuu ka dhex cararo ayaaba markaa si go-aansaday baa la leeyahay. Calaa kulli xaal, hadda maxamuud xaashi iyo markaa dee iminka ciro waxa la sheegay in ay jid isku yihiin oo arin adag ay isku hayaan oo ah percentagekii 130-ka ee wasiirada iyo xukuumadda disisid isi uu leeyahay ina xaashi cirada ku leeyahay waa mar hadduu xisbigaagii kuu soo baxay dee xisbi qaran baa tahay oo markaasi dee ilaan distuur jabin bay noqonaysaa sharci jabini yacni dee ka tanaasul 130 ila markii hore waxa uu ahaa heshiisku oo aan kugu ogolaaday 130-ka in aad haddii aad guuldaraysatid oo ururkaagu soo bixi waayo inaa markaa dee kugu daro xisbigii moogtahay xukuumaddii aan dhisaynay oo sidaasi dee qaab sharci oo wacan dee ay iska tahay markaa ururkii haray uu xisbiga ku soo biiro wadani si aan kugu siiyo percentagekaaga dowladda aad doonaysid. Laakiin iminka dee laba xisbi qaraan ah oo haddana dowladdii wada dhisaya dee wax isqabanaya maah 130-kii meesha wuu ka baxaya iyo kama baxayo waxa uu leeyahay gir iyo girbi xaajadu taagan tahay. Waxaana markaasi dhibka ugu weyn iyo bamka qarxi doona uu noqonaya oo moogtay hadda la sheegay dadka u kuurgalan siyaasaddu marka si fiican u eegtid xaaladdu siday u socoto waxaa laga cabsi qabaaba markaasi in xisbi kale mucaarid ana ka bilaabmaba oo dee aan jiha kale haysta oo halka yacni colaad hor leh iyo butaac yacni mogta wax marka dee meel biyo laga buuxiyo buuxiyo soo butaacaan soo maa wadan iyo ismahaysigiika inay butaacaan oo halka marka dagaal hor le ka dilaaco oo siyaasadeed oo budhka halkaa la isku qaato mucaarid kaba daran kulmiyeen halkaasi ka dilaacaan oo dee nimankii ma garatay xildoonka ahay halkaa soo wada fadhiyay iyo kuwii ismahaysiga sheeganayay iyo kuwii salaadiintu keeneen iyo kuwii qaar badanba soo butaaci doona markaasi. Waxaana hadda la sheegayaa kulmiya in moogtay xitaa mucaaridadiisa aanay haddii la hadda iska muuqanba oo iska moogtay day yidhaahdeen anagu mucaaridad ma garatay dee wax burburiso noqon mayne bal xukuumaddan yacni sidii wadani u galay madaxweyne biix u geli mayne bal inuu dee qarankana turay dhaayo bal intuu moogtay cagabaranaysa xukuumaddu ay socod baranaysa yacni waxaanjiga socod barad ay gelayso dacaga wuu adkaanayaan mucaarado adag ku bilaabi mayna bay leeyihiin ree kulmiye. Xitaa madaxweyne biixi baa ku baaqay oo yidhi waa in qaranka waa in lala shaqeeya madaxweynaha cusub ee la doortay ciro yaan mucaarado adag lagu sameynin yacni xitaa qof kasto xitaa dadkii baraha bulshada ee ka taageeri jiray dee madaxweyne biixi iyo moogtay xisbigiisa kulmiye wuxuu ugu baaqay in kulli mucaarada la joojiyo oo lala shaqeeyo xukuumadda halkaasi waa laga qaboojiya ma arkaysaa. Laakiin dhexdooda butaacaya maalin dhow dhibka ugu weyn iyo balaayadooda dhexdooday ka qarxaysaa oo niman saa u wateeb garaacanaya oo moogta mid walba leeya xilii dhiibta ahayo marka la siin waayo halkaasay moogta ka marro dilaaca ka bilaabayaan. Caqabada koowaad ee la kulmi doono cabdiraxmaan ciro inay gondihiisa ka dilaacayso ayaa markaasi hadda la saadaalinayaa sida xaaladdu u socoto oo xilligaasa burar kale isku haystaaba haddaad anigii magacaabu weydid sidanaanahay anaa badda macaaneeya intaasoo jeer baan ku soo saaraya maalin baan moogtay koobiyaa ku siiyey mid walba waxbu sheeganaya marka dhibka ugu weyn hadda waxa la saadaalinayaa inay markaa caqabadii subhaysiga isbahaysigii hadda soo wada shaqeeyey ayaaba hadhow iminka caqabad isku noqday oo hadhowna laga yaabaaba in dhexdooda dagaal ka dilaacaba qaarkoodna ay sheegayaanba in xaashi iyo markaasi salaadiintii uu watay iyo markaa madaxweynaha la doortay ciro jiq bay isku yihiin baa la leeyahay imakala bal wixii kasoo kordhaweyna barnaamijyada dambe nabadgelyo.